waxaa sii xoogaysanaya xiisadda siyaasadeed ee ku hareereysan kuraasta tirsigoodu yahay hob 49 iyo hob 48 deegaan doorashadooduna ay tahay galmudug kadib markii la sheegay in odayaal aan sax ahayn loo geeyey dhuuso mareeb sida ay u soo xuli lahaayeen ergada dooranaysa kuraastaasi. Caaqil Cusmaan Caraale Jayte, nabadoonka guud ee beesha iskale kuraastaasi ee Habar Cayno, ayaa sheegay inuusan ka warqabin odayaal la sheegay in la geeyey dhuuso mareeb isaga oo calaamad su'aal saaray doorashada kuraastaasi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ii dhibay oo isoo gaaray oo ii yimid. Waxaan maqlay in rag dhaqan sheeganayo oo duubab ahay aadeen meesha la yiraahdo dhuuso mareeb inay u aadeen inay soo boobaan labada kursi oo beeshaasi ay leedahay oo 48 iyo 49 lambaroodood ay yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ku caddeeyo waxaan ahay ninka dhaqanka beeshaas, ninka ugu weyn, rag aan dirsanay oo aan u dirsanay waxa weeye kuraasaas inay wakiil ay nooga noqdo inaysan jirin inaan caddeeyo anigana aanan ogeyn oon beri ka ahay oo dadka dhahaya wax ku ogaay inaanan waxba aanan ka ogeyn inaan caddeeyo. Sidaasna lagu qanco oo dadkii aniga waxba ku ogaa dhahay ay sidaas ku qancaan inaanan waxba aanan ka ogeyn. Intaas ka bacdi waxaan rabaa dadka boobaya kuraastaasi oo aaday meesha la yiraahdo duubabka sheeganayo aada dhuuso mareeb inaan xasuusiyo hadda ka hor wixii ka dhacay meesha la yiraahdo Cadaado. Wixii ka dhacay inaan xalli la ahay ilaa 5 sanadood 6 sanadood inaan xalli la ahay arrintaas iyadaa. Waxa weeye laba kursi ma deeqda dadkani, waxaa deeqda walaaltinimada, waxaa deeqda cadaaladda, waxaa deeqda inay isla dhashaan. Waxaan rabaa inaysan ku noqonin oo dhibka dhacay aysan dhib kale aysan ku sii darin aysan wax kale aysan soo kordhin inaan u sheego. Waxaan xumaan iyo nacayb iyo walaaltinimo xuma aan ahayn kama dhalan karaan in wax la soo boobo. Waxaan caddaynayaa aniga inaan rabo fikirkayga uu yahay aniga in waxaan kuraasaas waxaa soo dooro kara oo loogu talagalay in muxuu ay soo doortaan halka kursiba 101 qof, 101 qof inaan anagu aan iska dhex bixino inay noo soo doortaan si cadaalada inay noogu soo doortaan cidi ku soo baxdaana ay xilibaan noo noqoto. Sidaasi ayaan aaminsanahay aniga kuna talinayaa. Intaasi ka bacdi waxaan mar labaad aan ku celinayaa oo mar saddexaad aan ku celinayaa inaan boob la gelin waxaasi. Boob kuma fiicno. Waxa weeye laba kursi beesha Habar Cayno beelweyn ah oo 5 beelood kasii kooban laba kursi kuma aado. Waxaa ku aada cadaalad in laga joogo dadka dhacaya oo cadaalad darada sameynaya oo sameynaya waxa weeye wax aan Ilaahayna raalli ka ahayn anaguna aan raalli aanan ka ahayn dadka sameynaya inay ka joogaan. Nabadoonka ayaa fariin u diray madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, gudyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, kan xalinta khilaafaadka, iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Kaariye Qorqor. Waxaan rabaa inaan baaq u diro guddoomiyaha baarlamaanka ee galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabaa inaan baaq u diro maxuu ahay guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan rabaa inaan baaq u diro guddiga doorashooyinka heer gobol. Waxaan rabaa inaan u diro baaq guddiga doorashooyinka ee khilaafaadka wixii aanan soo dooran oo anagu aanan si xaq aanan ku soo dooran oo aanan ku heshiinin waxa weeye xildhibaan nooma noqon doonaan mana aqbali doono. Sidaas daraaddeed waxaan uga digayaa oo weliba aan ka tegay international community-ga waa qayb wax maamula oo dalkeena waxa weeye qayb lixaad la kuleh ayagana faantood baqaas waa gaarsiinayaa. Waxaan rabaa in cadaalad beeshiida wax loogu qaybiyo, inay cadaalad ku wax ku qaybsadaan cadaaladaa deeqda laba kursi kuma aado. Waxaan rabaa wixii ka soo baxa boob ku soo baxa oo lasoo boobo oo ragga meesha u aada inay soo boobaan ayagoon duub ahayn, ayagoon dhaqan ahayn, ayagoon waxa weeye raggii loo idmada aan ahayn inay soo boobaan dadka ugu talagalo halkaas aaday wixii ay noo keenaan ay soo boobaan. Beesha Habar Cayno ma aqbali doonto duubka ugu sarreeya oo habraaca doorashada ku qoran lambarka 6aad aniga weyn. Saas daraaddeed waxaan leeyahay wixii ka soo baxa ma aqoonsan doono.
زكريا أحمد موسى تي في قشبله مقدشو.